بسم الله الرحمن الرحيم وسيرة دولة فدرالكا عالدبانة سودوادة كسودوادة بنتلان قرهان قروة وحان إذا كان مهد علينينا قرقاركا أقبكا أنوكنتان قرمد لباتذيكا دعضي قبل كركار دقم ذا قردو وعند ما سنتهين قبيهان مدحوينها رئيس الوسارها رئيس البرلمانكا وسيرة عالدبانة وان إذا كان ملينيني aan agab ka noo kanteen waan idinka gudoonay waana balan inuu qardhagaaro oo idin raaco safarkiinaan insha Allah biinallaah kareem soo dhawaada mar labaad mar saddexaad waa maasadteen sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam maanta oo ay taariikhdu tahay 1 bishii shanaad 2022 waxaan joognaa magaalada Garoowe annagoo qofti balaaran ah ayaa waxaan ka soo baxnay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan nimi caasimadda maamul goboleedka Puntland waftigana wuxuu ka goobanaa xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiiro xildhibaanadaas oo xildhibaanada deegaan doorashada ee Puntland waxaan gudaha nimi waa wada ogtihiin habeenadii la soo dhaafay waxa ka dhacay fatahaado aad iyo aad u ballaaran magaalada Qardho gurmadkii aan ka soo shaqeynaan ugu gurmanayna walaalaheena reer Qardhood ayaa maanta bartanimid aniga oo ka hadlaya magaca xukuumadda iyo wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka waxaan maanta bartan keenay 3 diyaaradood oo isugu jira agab loogu talagalay dadkii ka barakacay guryahooda agabkaas oo ka kooban bacahan roobka laga galo teendooyin iyo maacuun qadiifado agabkaas oo aad iyo aad u anfici doona dadkii ka barakacay guryihii ay deganaayeen waxaa horay ay dawladdu u bixisay gargaar isaguna ahaa lacag $1 million maanta 3 diyaaradood ay soo dirtay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad uga xunnahay dibtii soo gaadhay reer Qardhood waan garab taaganahay waa la qaybsanaynaa waxaan kala rabaa inaan ku daro isla maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka baxay 3 diyaarado 2 diyaarado ay u baxay dhinaca iyo baar dheere oo fatahaaduhu dhinacaana ay ka dhaceen waxaan bartan baaq uga diraya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay iga dhageysanayaan maadaama lagu jiro waqtiyadii roobabka waxaan leeyahay meel kasta oo biyo mareen ah iyo meel kasta oo ay fatahaad ka dhici karto inay ka fogaadaan shacabka aad iyo aad baan u mahadsantahay saad u jeedaan waxaan nahay waftiis ugu jira wasiiro ee xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka deegaan ahaana kasoo jeeda halkan waxaan u nimi inaan soo booqano oo tagno khasaarihii ka dhacay degmada Qardho waan dadka walaalaheena dhibaatada ka dhacay la soo qaybsano xaaladda soo qiimeyno aan soo wareysano dadka deegaanka iyo madaxda dowladda Puntland soona qiimeyn ballaaran ku soo sameyno khasaaraha intu leegyahay dabadeedna aan kula noqono madaxdii dowlad federaalka aan ka tirsanayn guud ahaan safarkayga intaas ku saabsan yahay saad u jeedaan waxaan isugu jirnaa wasiirro iyo xildhibaano waxaan anaga og culayska jira oo coronavirus iyo dhibaatooyin kale waddanka jira guud ahaan haddana waa ka joogay karweyne inaan nimaano soo booqano deegaankii dadkeena soo aragno xaaladdana soo qiimeyno markii intaas safarkaygu yahay saad aragtaan waxaan wadnay diyaarad buuxda oo runtii macaawinaya alaab loogu talagalay dadka ku barakacay dhibaatada dadka diyaaradda kalena waxaa saaran qalab iyo alaab kale oo iyadana saas oo kale ugu talagalay deegaanka marka insha Allah waxaan rabnaa waxaan wax yar weeye waxaan qaban karnaa waxna waa qabanay wax kale oo soo wadna inaan inta tabarteeda waxaan qaban karnaa qabanno dadkii wax ku yeelo wax ku gaareen intii dhamaatay la naxariisto inta aan ku dhaawacantay dhibaato soo gaartay Ilaahay u fududeeyo Ilaahay uga bariyana insha Allah waan soo booqan doonaa soo arki doonaa ayaan ku soo arki doonaa maasantii agabku agab isugu jira alaabaha emergency-ga ah ee loogu talagalay dadka barakacay oo ay si ku meel gaar ah ugu qabsan karaan gogol leh oo macuun leh waxyaalo fara badan leh marka agab yar weyn marka loo fiir khasaaraha meesha ka dhacay laakiin maadaama nimin deegaankii inaanu keenno oo aan diyaarad soo buuxino waa muhiim bay ahayd arrintaas.